Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa goor dhow saxay toogashada Sayid Cali Macal Daud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa Luul Cabdi Cadiis isla markaana maxkamadda gobolka Banaadir tan Racfaan kabay ku xukumeen min dil toogasho ay isku raaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la horgeeyay ilaa 22 maxabiis oo kuwaas ku xukumeen dilal toogasho Assalaamu Alaykum subax wanaagsan dhul wanaagsan dhamaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin xilligay ku tahay wanaagsan xilig muqaalkan aad daawanay soo dhaagsan isoo na qadan buuxay salaay waa aniga walaalkiin maxamed buskud ka toosan oo la soo taano channelkeena maxamed buskud official hadii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noqotid video ga like saar wax fikradaadana commenting noqoto bas aad turada ka mid tahay inaad si joogo like tala isaga si aad iyo aad u mahadsantiin kuna soo dhawaada channelkeena weekend time bas ka xafada weekend wanaagsan waxaan rabaa markuu muqaalkan inaan wax yar ka dhaho muqaal leeyaan ku arkay facebooka oo sheegaya maadaama madaxweynaha ay kulmeen Abdi Cabdi Axiis dii loo soo bandhigay madaxweynahana laga sugay inuu saxiixo xukunka Sayid Cali iyo xukunka maxkamadda ay ku riday Sayid Cali oo diiday Abdi Cabdi Axiis wax diya ama waana oo galo oo ninka loo qisaaso wax kale ku qancay aysan jirin xataa صوت شو صوف فكر مركلي بعد عسيس أسجى يقويش كيس قراودي سمر كي لكل من إهل كيس دت قدت أقوله إلي قف كل كم صباح قف بدت بقوله دت بعد ثلاثي سلام دت بعد قبشة دي سلام ولا الذي سمع ذي ردي س قراودي س دت ك مجا ولا دت ك قراويس مجا كل حلا إيه دت ك أسي قوله بعد عسيس وكدي ذي إنه قات وحدها خلاص أرد ماشي كل ما مركا muqaalkan wuxuu sheegayaa madaxweynaha oo ku dhawaaqay maadaama Abdi Cabdi Axiis uu diiday in uu saxiixo ama in uu qaato wax diya madaxweynaha uu sheegay xilliga uu saxiixi doono iyo xilliga Sayid Cali tiirka loo keeni doono walaal yar asan daawano okay maali Xasan Sheekh ayaa goor dhow saxiixay toogashada Sayid Cali Macal Daud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa Luul Cabdi Cadiis isla markaana maxkamadda gobolka Banaadir tan Racfaan kabay ku xukumeen من دلته وشاعه يسكو راعين مدحوين حسن شيخ محمود ايه قمانت اللي هرقيه اللي داري لباتن محابيس وكوا سكو حكومان دلته وشو ارتا قف مركو الدم بقالو او محكمة دي اي حكومتو او الرعفان قاتو او محكمة دي كلان اي كون راعدو او الرعفان كي اما او كو قوليسان اما لو قوليستو او حكوم كيسان اي قصاص نقاتو ارتا مدح ميلكا سرريسو walla salaax ma jirto madaxweynaha wadanka madax weey mugti madaxweynaha loo geynaya qisaasta asaga saxiixay wadii qofka qisaasta ku cadaato oo inuu qofkan dilay oo labada maxkamadood wala raafaanka wax walba isku raaceen wax laga qabay qoyska qofka laga dilayna diya uu diido afisna uu diido oo ku raaca asagana in loo saxiixo oo loo qisaaso madaxweynaha ayaa saxiixa kadiba tiirka la geeyaa waxaanu dadu tiirka la geeynaa ujeedin madaxweynaha saxiixa laakiin process dheer uu soo marayaa ku qofkiya wax gacan ku dhiigliya qofka dilayo uu baxsanayaa ama asagoo baxsanina la soo qabanayaa booliska loo soo dhiibayaa CID-da la geeynaa wareysi waxyaabo ayaa laga qorayaa muqaalo laga diyaarinayaa maxkamada loo balaminayaa maxkamaddii uu istaagayaa cadeymo iyo marqaati waxba la keenayaa haduu ku guuleysto ninka kiiska lagu waayay waa la sii deynayaa haduu xabsi muddo is xabsi la gelinayaa hadii dilka uu ku cadaado oo cadeymo iyo wax lagu qancay kara la keenana oo maxkamada waxay ku xukumeysaa dil qisaas raafaan baa ku furnaa li raafaanka uu qabsanayaa maxkamad kale la qabanayo raafaanka ay isku raacaan waxaa soo haraya marka muslimiin baa nahay dadka ahlu damka dadka dhiiga iska leh qoyska wax laga dilay ayaa loo yidinaya saddex qodob mid qod in loo qisaasayo inay cafinayaan iyo inay dii qaadanayaan qoyska hadii asagana uu ku raaco qisaasta tiirka waxaa loo geynaya madaxweynaha saxiixay madaxweynaha hadduu markuu dhuftana meesha la geynaya marka Abdi Cabdi Axiis waxay u egtahay inuu usan weligiisa go-aankiisa bedeli doonin usan $1,000,000 hadii la siixtaa oo qisaas waxaa ahayn usan dooranayn
madaxweyne xasan ayaa qalinka ku duugay dhammaanba yani madaxweynaha kiisas badan baa loo geeyey maxkamadda dhinaca shuutan hool baa ka socoto dhinacan hool waa ka socoto mid militariga mid madariga labadaba waxay yaa dilku xukumeen madaxweynaha loo wadagayey dad badan uu saxiixay marka sid caleena dadkaas buu ku jiraa villa soomaaliya ayaa sirta wara ku xaqiijiyey in ku dhow 20 qof oo ku xukunaa dilal toogashaa ayuu maanta saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda 20 qof oo madaxweynuhu saxiixay kadib waxaa la sheegaa in tiirka la geyn doono 7 ugu soo aadan markiiba waxaa la geyn doonaa 3-2-1 sida ay muuqataba dadka ugu magacoween hadda la ogaaday waxaa qayb ka sid cali macalli daawuud ninkan ayaa ku xukuman dil toogasho waxaana loo haysaa dilka xaaskiisii luul cabdilcaziis oo nolosha ku gubay yacni ma ahan sid cali keliya 20 qof oo dil ku xukuman oo eheladan ay cafin waayeen oo halaynoo qasaasa dhaheen ayuu saxiixay madaxweyne ayuu saxiixay rabaa miiska loo geeyey sid calina wuu ku jiraa mar haduu madaxweynaha saxiixana waa arki un bismesh waka tiirka maxkamadda gobolka banaadir tir racfaanka labadaba way isku raaceen dil toogashaan qoyskiisa wax racfaana maysan u qaadanin maxkamadda sare maadaama laba maxkamadoodba isku raaceen dil toogasho ma jirin sabab maxkamadda sare loo sii aado dhaqaalena iskaga bixiyaan sidaynoo xaqiijiyeen qaar ka mida qoyska sid cali ugu dambeyna sid cali ayaa loo badinayaa axadda ilaa isniinta 7 soo aadan in tiirka toogashada la geeyaa yani xilli la geynayo dowladda go'aanka iskale axad iyo sabti waxaa lahay ma jirto haddiiba kama dambeys ay tahay oo aabihiin uu diiday qoyskiina isku raaceen oo madaxweynahaba mar hadduu saxiixo horta tiirkaa la geynayaa ka naqasho malaha arrinta siday ku socotana aba cabdicasiis umalayn maalinkaas nin ayaa madax adag ma yal adag yahay maasha allah go'aankiisu ku taagay milyan xataa qaadan madiwaan gabadho talaajada ku jirto oo markay dhibatay isbitaalka taa looba diiday oo ninkii aan la soo qaban nigaa la keeno wax diya ama waa waan aan garay ma jirto tan kalena dowladda maasha allah way kasoo kordhaa sheegi doonaa dowladda maasha allah labadan beri dadkii oo dhan waxay geynaysaa ya xabsiga kii era yarna wax yar sameeya dad taliya dhan waxay arkay oo dreeska ciidanka wata oo meel soo fadhiistay oo handaday oo booftiyey waxaas waxa sadii anaga la sameyn waaya shuuta ama maqas ku dila shuuta waaya shuuta ugeydin waay ninkii yiri waaya adiga ma ku fakis ma kaa fakata xabada adna lagu fakina maqasan qab ku siina yiri waa cuna micna asagana tiirka la geeyey wixii tiktok ka hadla waa la geeyey cidii banaan bacda waa la geeyey cidii dada waa la geeyey cidii wax yar dhacda waa la geeyey waa soo jiisatay bas no more excuses aad iyo aad iyo aad iyo aad 500 ayay ku saxan tahay dowladda qof walba oo amniga qalqal gelinayo qof walba oo wax qaldan sameynaya ciduu doona ha ahaado cid sharciga ka sarreysa ma jirto xabsiga hala dhigo ha wilibnio waa muuse biixii oo kale naqdo liin dhanaan waxa ilooweyna xabsi ha loogu qaso liin dhanaan bila sokora milix xataa loogu dar cusbo wadna ha lagu wadna gooyo ilaan qof inta lacero la soo daay ma socays mugta liin dhanaan ha lagu wadna gooyo hadda idin sheegay liin dhanaanta ha lagu wadna gooyo waay u banaan bixi waay adiga waa la banaan bixi karaa waa mudaharaadi kartaa waa dhihi kartaa annaga xukunkan kuma qanacsanin cadaaladaan u baahannahay sidaan ma fiicneen dheh kumanaana banaan baxday oo waxba la dhihin laakiin madaxweynaha dilaa gabara batirid waxbadan ugu dhufana mid kale soo booda wadanka abgimi ku qabsayna oday kale soo booda dowladda dhan waa baabinayna taliya oo military wato dharka ciidanka wataa maqas waaba cunaa yiri shuute waa la wadagi ciyaal tiktok waa la geeyey ree comment un baa badbaadada commenti lee xataa inay xirtaan ka baqa dowladda wel dan shaqo wanaagsan ay qabateen afrikaan ahna anaga wax barya iyo garasho ma lihin
إلا أفريقيا واحد لا قرش ولا قرقر إلا بالقرون حق إن لا استعمال موي أفريقيا ضنه واحد قرش واحد نحارس واحد بكبر سياد بر الله ونحارس واحد يروح يكون جلع السن أنا يقدر مكر إيو حاسو جلع السن لا بد بخير ماله مدحبين عندهم حس شيء أبو تاجي هي سيف تبناك يا هاد ذكر بلا فلتر وما لوصل صور إيه شرف اللي ما هسألو كيرا حتى عدت كدي بدأ جو قربا جو ما يلاك أبو بوته وقال كينا ليري وقعدوك يقبي على دك ولا أركا بقى بيوحك سكر له أركا علي حصل شيخ يا قردو سيحيتو غشرة سيد علي مع الدؤود وكو ايدي سن دلك حايس كيسان لول عبد العديس اسلام مركانا محكمة قبل كبنادري تن رعفان كبا يكو حكومين من دلتو غشاء يسكو راعين بالحوين حصل شيخ محمود يا قمانت اللي هرقي اللاي داري لواتن محابيس وكو سكو حكومين دلتو غشو دادك من الحوينها مانت مقعيد اللي هرقي وقال انكو كدو قوحة كجرة حبنا أسكرت الدولة ده كمل أو هريد دلال أجي سكواس المحكمة ده ملتريو أي دلتو غشاء كوحو كنتي سيدوك الوحا كجر حبنا كمل كوحد على الشباب وإنا هريد دلال أجي ستي أو محكمة ده ملتريغا هيركو لك للدبن صومري أو قوضن بينا لغو حكومي دلتو غشاء مدحوين حسن يا قلن كدو جيت لمانبا إلا وريدو فيل إلا وريدو كردو فيلا صوماليا يا سرت وراكو حقيقي إن كردو كوب إلا باتن قف أو كحو كنا ديل توغشا أيو ما تصيحي مدحوينها الجمهورية دا كوب إلا باتن كان يقف ومدحوينو صيحي كدبو حالا شيقاه إن تير كاللقين دونو تدو باديدا نقوسو أدن مركي بو حالقين دونا سدح اللابو حال سدا مقتبا dadka ugu magac weyn hadda la ogaaday waxa qaybka sid Cali Macal Daud ninkan ayaa ku xukuman dil toogasho waxana la haysa dilka xaaskiisii Luul Abdul Aziz oo nolosha ku gubay maxkamada gobolka Banaadir ee Raafaanka labaduba isku raaceen dil toogasho qoyskiisa wax Raafaan ma aysan u qaadanin maxkamada sare maadaama laba maxkamado ba isku raaceen dil toogasho ma jirin sabab maxkamada sare loo sii aado dhaqaalaha iskaga bixiyaan sida ay noo xaqiijeen qaar kamid qoyska sid Cali ugu dambeyn sid Cali ayaa loo badinaya ahada ilaa isniinta todobaadka soo aadan in tiirka toogashada la geeyaan markuu saxiixo madaxweynaha waxa xigi doona oo saxiix laga rabo qoysaska dilalka oo qoysaska iska leh magta dilka marka la eegaa tusaale sid Cali hadda waxa saxiixay madaxweynaha lama toogan karo ilaa aabaha Luul Abdul Aziz oo cidda loo qisaasay wiilkan ayna in laga helo saxiix oo ah in aabaha uu ogolaado dilkan waxa dhici karta wada hadallo labada reer dhaxmari kara waxa dhici karta in reerka Luul Abdul Aziz ay diye qaatan taasi hadii ay dhacdo waxay ka dhigan tahay in saxiixa madaxweynaha laga tigi doono maadaama saxiixa madaxweynuhu ka weynaaday in labada reer ay fahmeen heshiisna ay gaareen waxayna ka dhignaan kartaa in sid Cali sidaas u tiirku ku badbaadi karo inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in mar hadduu madaxweynuhu saxiixa ay tahay in tiirka la geeyaa waa wada hadallo diye la qaata labada reer ay wada hadlaan waxa ay tahay wax hore loo soo qabanayo laakiin mar haddii dhinaca xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu soo gudubta ay dad badan qabaan inaysan jiri karin wada hadallo laakiin mar walba toogashada ayaa waxa ay tahay go'aanka ugu dambeeya reerka iska leh ee wax loo qisaasayo si walba qoyska Luul Abdul Aziz ayaa hore u diiday inay qaataan mag ama diyo intaba waxay sheegeen in kaliya ay ku qancaan in loo toogto gabadhooda wiilkan oo hore nolosha si arxan darro ah u dhaafiyay oo u gubay si walbaba haatee Sid Cali Macal Daud hadda muhuri doono toogasho waxaana loo badinayaa isniinta soo aadan ama axadaba ilaa xitaa sabtida soo aadan in tiirka toogashada la geyn doono dhinaca kale hadii aan ku soo socono warkeena galabnimo qodobada ku jira waxa qayb ka ah ciidamada ama ciidamada Al-Shabaab waxa loo magacaabay taliye cusub kooxda Al-Shabaab hadda waxay yeelatay taliye cusub taliye hore ee Shabaab ayaa la eryay ninkan cusub ee dhawaan loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Al-Shabaab kaas oo faahfaahin badan aan laga helin CV-giisa iyo wuxuu kooxda ka ahaa balse xogaha hadda la helayo ayaa soo baxaya xogo la yaab leh oo la xiriira shakhsiyadda ninkan Al-Shabaab uu magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee ciidamada kooxda taliyaha cusub ee ciidamada Al-Shabaab magaciisa waxaa lagu shigay guuleed ilka cas mana aha nin wax badan laga fahansan yahay ama hore loo arkay ama laga